ayaa arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sadiiq dhami warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay in soolarkii magaalada berbera dowladda imaaraadku ku caawisay ay gacanta u gelisay shirkada gaar loo leeyahay waxaanu sheegay in aan qiimihii hore aan waxba iska bedelin leedhka waxaanu tilmaamay inay dhiigbax ku tahay qaranka mashruucani oo lagu soo aaminay xukuumadda Soomaaliland inay shirkada gaar loo leeyahay gacanta u geliso wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland sideedii bishan labaad 2022 waxay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso solarkii laga dhalinayay laydhka korontada ee dawladda Imaaraadka isutaga Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday magaalada Berbera in aan qiimihii qorshuhu ahaa aan la jabin karin solarka Berbera lagu caawiyay waa 7 megawatt bedka dhulka uu ku fadhiyaana waa 600 meter square wuxuu ka kooban yahay 18,000 oo baal oo solar waxaana laga isticmaalay 20% kaliya hore waxa lagu isticmaali jiray magaalada Berbera light qiyaastiisu yahay 3 megawatt oo laga dhaliyo mishiinada naafta ah sababta light ku qaaliga uu ahaa waa maadaama laga dhilinayo mishiino sida ay sheegeen shirkadu magaalada Berbera waa magaalo xeebeed waa magaalo uga baahi badan oo ka duruf duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliland waana deegaan lagu isticmaalo xaddi light oo ka badan leedhka lagu isticmaalo meelaha kale aan ahayn xeebta waqtiga xagaaga danyarta ku noolay ma helaan light ay ku shitaan marawaxad iyo qaboojiye dadka kale ee shitaan wuxuu ku soo dalacay lacag aanay qaadi karin oo xaddi badan waana sababta ugu weyn ee dadku ay wax uga baxaan ee magaaladu ay nolosheedu isku bedesho sanadkiiba mar looga xagaabxo waana sababta ardayda iyo dugsiyada iyo waxbarashada iyo ganacsiyada iyo nolosha oo dhami ay u suurageli wayday isku bedelaan qorshuhu wuxuu ahaa maadaama la keenay solar magaalada ku filan koronto ahaan in laga dhigo 0.10 cent oo ah qadar ay dadku qaadi karaan qiimaha imika la jabiyo ma aha qiimo suuragal oo macquul ah korontadan laga dhalinayo solarku waa mid ay nagu caawisay dawladda Imaaraadku ay ku caawisay shacabka Berbera ma aha koronto ganacsi oo faa'iido laga sameeyo wasaaradana shaqada u taalay waxay ahayd inay accountability-ga mas'uuliyadda aqaadato inay dadka reer Berbera deeqda dawladda Imaaraadku ay ku caawisay ee korontada ah iyo waxa weeyaan ay iyagu maamulaan haddii aanay maamulaynina qiimihii uu ahaa qorshuhu in laga dhigo wax laga bedelay oo la sheegi karo oo dadku ay u riyaqaan ma jiro Soomaaliland waxa ka mid ah wadamada ugu qaalisan xagga leedhka mashruuca solar-ka Berberi waa inuu dabka ka dhigaa 0.10 cent looma safadhiin in 0.09 kaliya ta qiimihii hore laga daayo dadka waxaana runtii u aragnaa taasi gabood fal weyn oo ku dhacay dadka reer Berbera oo laga sameeyay dhaqaale badan oo dhigmiirasha mashruuca shacabka loogu deeqay dawladda ayaa loo soo dhiibay ma ahayn in ganacsato gacanta loo geliyo waxaana muhiim ah in sharci laga soo saaro sida ay wax u yeelanayaan dawladda iyo ganacsatadu ee loogu dabagaliyay loogu kontrolayo maxaa hadaba isbedelay muddo badan baa la sugayay mashruucan dadku waxay rajaynayeen in uu wax ka tari doono noloshoodu ka bedeli doono dadka Berberi ma qaadi karaan qiimahan waa in gacanta dawladda lagu celiyaa solarka shacabkana la siiyaa koronto jaban oo ay qaadi karaan ganacsatadu ma aha inay noqdaan gafanayaal dhiga ummada jaqa oo ku noolaada magaalo xeebada duruufta taalaana ma aha mid laga abuuri karo solarka la siiyo ganacsi oo sidii hore u ahaan karo marka horeba warshada leedhka ganacsatada lagu wareejiyay waxa ay warshad dawliya adeegyada basic needs-ka ee biyaha leedhka caafimaadka waxbarashada waa aasaasiyadka dawladnimada salka u ah inay shacabka siiso oo ay waxa weeye iyadu daboosho duruufta maadaama iyadu mas'uul ka tahay dhammaan ummadda Soomaaliland oo dhan waxaan magaalada Berberi u baahan tahay layr jaban oo suuro geliya nolosheena Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishinka madaxa banaanaysa.